kal fadhigii 4-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayeen madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici waxay dood dheer ka yeesheen raniba la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Soomaaliland howlaha shaqo u yimaada hay'adaha UN-ka hay'adaha dawliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliland Golaha wasiirada Soomaaliland waxay istul taageen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay golaha wasiirada Soomaaliland la fagureen heshiisyadii ka soo baxay wadahadalladii hore ee dhexmaray labada dhinac ee dowladda Soomaaliya ka gaabisay hirgelintooda. Waxaanay goluhu ka hadleen wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka iyagoo bogaadiyay taageerada baaxadda weyn ee beesha caalamku Soomaaliland la barbar taagan yihiin muddadii 28 sannadood ahayd ee ay jamhuuriyadda Soomaaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda waxaanay go'aamiyeen qodobadan soo socda in Soomaaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah iyo shaana jandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaal ka yihiin sidoo kalena la helo damaanad qaab rasmiya si dhinac walba aanu uga bixin wixii lagu heshiiyey in Soomaaliya ay qirto in Soomaaliland iyadoo dowlad madax banaana oo xorriyadeeda qaadatay 26 June 1960 ay la midowday Soomaaliya 1 July 1960 ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqon doonaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax banaan in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u mateli karin shaqsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Soomaaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland in beesha caalamku ay Soomaaliland una dhaqanto dal madax banaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya sidaa awgeedna waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka madaxda ururada caalamiga ah iyo hay'adaha ka howlgala gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhowraan qaranimada Soomaaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliland waa inaynay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed cireed iyo badeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan qoraallada mashaariicda ay hay'aduhu ka fuliyaan Soomaaliland waa inay u isticmaalaan magaca khariirada astaanta iyo calanka ay leedahay Soomaaliland ee gaarka u ah waxaa reeban inaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laga furi karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin Soomaaliland sidoo kalena cidna ma fulin karto ayaa lagu yidhi qoraalkan mashaariicda aan ogolaanshahooda laga haysan hay'adaha dowladeed ee khusayso ugu dambeyntii waxay golaha wasiiradu ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinka deegaanka iyo wakiiladu ay u leeyihiin dalka isla markaana mudnaanta koowaad in la siiyo inay doorashooyinka qabsoomaan axmed daahir nuux nasabka star tv hargeysa